Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdullaahi oo ah ugaaska beesha Geeljecel oo ah beesha ay ka soo jeeday Ikraan Tahliil Faarax ayaa si faahfaahsan uga hadlay kiiska waxaana uu ku dooday in wali ay nooshahay Ikraan Tahliil. Ugaas Cabdiraxmaan ayaa markii hore sheegay in Ikraan ay ka maqan tahay 7 maalmood isla markaana wuxuu sheegay in ay ahayd gabar aqoonyahan ah oo wax badan ku soo kordhisay hay'adda nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Waxa ummadda Soomaaliyeed iyo beeshiisa ugu baaqay inay joojiyaan tacsiyada loo dhigaayo Ikraan Tahliil asagoona sheegay in gabadha ay nooshahay oo aysan dhimanin isla markaana ay ku tabayaan gacanta hay'adda NISA. Ugaaska ayaa sheegay inay fahmi waayeen ay maskaxdooda qaadan waysay warkii habeenkii Jimcaha ka soo baxay hay'adda NISA ee ahaa in Ikraan ay dishay kooxda Al-Shabaab taasi oo markiiba ay beenisay kooxda Al-Shabaab. Ugaaska ayaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku eedeeyay inuu hal maalin ka hadlin falka lagula kacay Ikraan Tahliil wuxuuna sheegay inay u shaqeynaysay dowladda Ikraan. Wuxuu sidoo kale sheegay in Farmaajo uu diiday inuu la kulmo asagoona xusay in asaga adduunya kharaba wax laga weydin doona Ikraan Tahliil Faarax. Ikraan Tahliil Faarax oo in laga maqan muddo ku dhow 7 maalmood. Gabadhaas oo ahayd xubin ka mid ah hay'adda nabad sugidda waxay ahayd gabar aqoonyahan ah oo howlo muhiim ah hay'adda ka haysay. Waxaan aad iyo aad ugu xunnahay habeenkii Jimcada ayaan soo dhaafnay warka ka soo yeeray hay'adda NISA oo ah wax aan fahmi wayne ujeedadooda iyo waxa loo dan leeyahay oo runtii maskaxdeenna ay aad ugu mataqaana dhibtootay. Waxaan leenahay Ikraan Tahliil muddo 7 ku dhow ayay maqan tahay, waxaana ugu wardambaysay iyada oo habeen 8 ama 2 gurigeeda joogto. Meeshaasna waa meel hay'adda u xiran oo aan garanayno oo cid soo geli karta oo aanan ahayn iyada ah runtii. Annaga waxaan aaminsannahay oo aan horey u aaminsaneen gabadhaasi in ay hay'adda haysato. Haddii ay waxaan sugayna dembi ay gashayna waa bani aadan in maxkamad la soo saaro. Haddii ay dambi lahaynna xuquuqdeed ayaan sugaynay. Habeen dhoweed waxa ka soo yeeray hay'adda NISA runtii waa wax aan la yaabnay, wax aan fahmin wayna ujeedadooda, waa wax qof caqli leh wax aan aqbali karin. Waxaan u sheegaynaa madaxda u sarreysa dowladda oo madaxweyne Farmaajo ugu horeeyo. Madaxweyne Farmaajo dhowr dowladoodan hortaala joognay, runtii waxa dhacay waa wax kow ah, waana adiga intaad kursiga ku fadhiso wax dhacay. Waxaa iga sii daran arinta intaa la eg oo xanuunkaas leh oo qof bani aadan ah oo nool oo ka mid ah mas-uuliyiintii NISA meel kalena inuu jirin aan hubno xaqiiqatan, in aad hal maalin ka hadlin oo aad hal maalin xataa haddii aan kuu soo dirsanay inaan kula hadalno aan xataa qaabilaad ka wayne. Waxaan leenahay arintaasi adiga ay kugu tahay mas-uuliyad darro, adiga adduunya aakharana wax laga weydiin doonaa. Waxaan rabaa inaan soo laabto ra-iisul wasaare ragaa hortay ka hadlay ku dheeraan maayo. Arintaas waad ka gaabisay, mas-uuliyaddaada waad ka gaabisay. Qof dowladda ka tirsan oo 7 maqan oo habeen dhoweed ka hor wixii rabtaba aad oo habeen dhoweed wixii aad maqlaysay aad dhegaysatay, haddii aad weli ku aamusan tahay ood ku qanacsan tahay ood ka hadlaynin, kolley dhib ma laha. Iyadana insha allahu xaqa haddii afka la qabto waxaa la yiri dhinaca ayuu ka dilaacaa. Maanta xaqii ayaa noo dilaacay iyadoo marka horeba ay wax badan noo muuqdeen, haddana arinta meeshii aan rabnay ay taallaa. Waxaa kaloon u sheegaa waxaan u mahadcelinayaa horta ummadda Soomaaliyeed intii arintaasi ay socotay dadkii Soomaalida ahaa ee u istaagay ee xaqaas ka hadlayna waan u mahadcelinayaa. Waxa kale oo aan leeyahay waxaan codsanaynaa in aan helno baaritaan madax bannaan oo dowladda ka madax bannaan oo cadaalad ah, in aan kiiska Ikraan Tahliil Faarax inaan helno
ayaan ka codsanayna waxaan u sheegaynaa hay'adaha caalamiga ah ee ka shaqeeya xuquuqul insaanka inay arintan soo farageliyaan oo ay arintan wax naga qabtaanana waa ka codsanayna taas waa waxaan ku darsanayaa kulan maanta halkan kaga faa'iideysanaya in magaalada Baladweyne ay dhacday aniga oo ah ugaaskii beesha Gaaljacel oo dhibbanayaasha beesha dhibban ugaaskeeda ahaa in ay dhacday in dad la xerxero oo la leeyahay waxay ku heeb yihiin talyaanada sugidda ay la leeyahay runtii arrintaas wax fiican ma aha dhib waa nagu dhacay laakiin dhibkaas dowladda nagu sameysay ninka hadda u sareeyo oo hadda hay'adda u sareeyo ku heebta la leeyahay waa nin system iyo dowlad ah sharciyan waxaan leenahay cadaalad iyo maxkamad iyo inaan insha Allahu ta'ala xaqeen ugu helnaana rajaynayna waxaan codsanayaa marka anigoo ugaaskii beesha Gaaljacel ah in dadka diriska ah oo ahalka ah inaan la dhibaataynin walaalnimo iyo wanaag lagula noolaado hawsha hadda oo aada wadaana odayaasha deegaankan waa iska warqabna ay wadaanana uu mahadcelinayaa waxaan leeyahay garabkiina Allah ha galo intaasaan kusoo gabagabayna waxaan leeyahay arrinkaasi dadka la haya ah garabkiina Allah ha galo hana la sii daayo xuquuqdoodana ha helaano annaga haddii aan iswareysanno waxaan aaminsannahay ikraam tahliil faarax inay nooshahay waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed ee sharafta leh iyo bulshada qaybeeda kala duwan ee culimada diinka ugu horeeyaan oo siyaasiyiinta ka mid yihiin oo dhammaan bulshada dhaqanka ay ka mid yihiin oo arrintaasi ay dhibtayna waxaan leenahay maanta gabarti waa nooshahay tacsiyo ma la gaarin gabartaasi nolol annagu ku xisaabtoo haynaa mana loo tacsiyeynaayo waana mahadsantihiin inaan insha Allahu ta'ala xaqeen ugu helnaana rajaynayna waxaan codsanayaa marka anigoo ugaaskii beesha Gaaljacel ah in dadka diriska ah oo ahalka ah inaan la dhibaataynin walaalnimo iyo wanaag lagula noolaado hawsha hadda oo aada wadaana odayaasha deegaankan waa iska warqabna ay wadaanana uu mahadcelinayaa waxaan leeyahay garabkiina Allah ha galo intaasaan kusoo gabagabayna waxaan leeyahay arrinkaasi dadka la haya ah garabkiina Allah galo hana la sii daayo xuquuqdoodana ha helaano annaga haddii aan iswareysanno waxaan aaminsannahay ikraam tahliil faarax inay nooshahay waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed ee sharafta leh iyo bulshada qaybeeda kala duwan ee culimada diinka ugu horeeyaan oo siyaasiyiinta ka mid yihiin oo dhammaan bulshada dhaqanka ay ka mid yihiin oo arrintaasi ay dhibtayna waxaan leenahay maanta gabarti waa nooshahay tacsiyo ma la gaarin gabartaasi nolol annagu ku xisaabtoo haynaa mana loo tacsiyeynaayo waana mahadsantihiin.